gurmadyo ciidan oo iska soo horjeeda oo beled xaaba ka socdo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaas ayaana ciidamadii ugu badnaa la isaga kala keensanaya rasaas goosgoos ahna waxaa laga maqlayaa goobihii lagu dagaalamay haddaba saaxiibayaal soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Gedo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira in ciidan uu wato Cabdirashiid Janan ay tageen xadbeenaadka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya Axmed Madoobe walaalkii ka yar Mahad Islaam oo u hanjabay Cabdirashiid Janan iyo warar soo baxay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal haddii ay markaa kugu horeysatayna waxaan ka codsanayaa inaad saaxiibada la soo wadaagto sidoo kale nagu soo biirto si aad qayb naga noqoto asxaabta halkan aan ku mideysanahay mar kale soo dhawaada saaxiibayaal sida badankiin aad ka warqabtaan gobolka Gedo si gaar ah magaalada Beled Xaabo ee gobolkaas waxaa maanta ka dhacay dagaal xooggan oo u dhaxeeyay ciidan ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalkan ayaa bilowday kadib markii Cabdirashiid Janan oo ah sarkaal dawladda federaalka Soomaaliya ay u xil saartay dhinaca gobolka Gedo iyo guud ahaanba Jubbaland waliba dhinaca nabad sugidda ayaa maanta ka degay gudaha magaaladaasi inta uusan taginna waxa socday dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan oo ay wadeen ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya rajada ugu weyn waxay ahayd in lagu soo dhaweeyo gudaha magaalada Beled Xaabo ee gobolkaas laakiin ma aysan suuro gelin markii uu ka soo degay xerada UK oo duleedka magaalada ku taalo waxa ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland la sheegay inay weerar ku qaadeen xarumihii kala duwanaa ee degmada saldhigii ciidanka iyo sidoo kale xarumo kale oo dadweyne oo waliba la sheegay in ay ku tiilay hay'adda socdaalka waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay cakirantay kadib markii uu dagaalka bilowday ciidankii kale ee ku sugnaa xiriyahaas ayaa iyagana bilaabay inay iska difaacaan laakiin ugu dambeyn waxaa la tilmaamay inay u suura gashay ciidamadii daraawiishta ee Jubbaland inay la wareegaan dhammaan xarumihii weerarka ay ku qaadeen waxa wararka halkaas ka imaanaya ay sheegayaan in dagaalka uu ka dhashay qasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ilaa iyo 7 askari ayaa la sheegay in dhinacyadii dagaalamay ay ka kala geeriyoodeen waxaase la sheegayaa in guud ahaanba xirooyinkii iyo xarumihii kale ee ciidanku ay weerarkaasi ku ekeeyeen xilligan ay gacanta ugu jirto ciidanka dawladda ayaa ku sugan xirada lagu magacaabo UK oo kamid ah xirooyinka ku yaala ee gudaha magaalada Beled Xaabo ee gobolka Gedo halkaas oo uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan oo ah sarkaalka nisa ee u qaabilsan dhinaca maamulka Jubbaland si gaar ah gobolkaasi Gedo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidan xooggan waxa la sheegayaa inay u dirtay gobolkaasi Gedo kuwaasi oo laga qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaataan dagaalkaas Jubbaland dawladdu ay sheegtay inay ku qaaday ciidanka militariga Soomaaliya dhinaca kale deegaanada gobolka Gedo sida Doolow iyo sidoo kale meelo kale oo dhowr ah oo ay kamid tahay Ceelwaaq waxa la sheegay in ciidan daraawiish ah oo Jubbaland ka tirsan laga soo daabulayo oo waliba kuwii ugu badnaa ay gaareen daqiiqadihii la soo dhaafay degmada Beled Xaabo ee gobolkaas si ay u xoojiyaan ciidamada dawlad goboleedkaasi Jubbaland ee dagaalka xoog kula jira militariga Soomaaliya dagaalkan lama oga halka uu ku dhamaan doono horay sidaan oo kale Raaskambooni ayay dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay ugu qaaday weerar xooggan halkaasna waxa ay geysay ciidamadii ugu tirada badnaa oo isugu jira Haram Cad iyo ciidan military ah oo gorgor iyo qaybo kale ka koobnaa si loo soo qabto Axmed Madoobe ay dad badan oo siyaasiyiin ah qabin laakiin dawladdu xilligaas waxa ay sheegtay inay ujeedada ugu weyn ee halkaas ciidamada u geysay ay tahay inay la wareegto xarumihii ay ka baxeen ciidamada xilligaas admiska ahaa ee waliba halkaas saldhigyada ku lahaa Raaskambooni waxa ka dhacay dhacdo ay dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda qulubtooda aan ka go'in kadib markii ciidanka dawladda ay isu dhiibeen Kenya halka kuwa kalena ay u gacan galeen ciidamadii weerarka ku qaaday ee daraawiishta dawlad goboleedka Jubbaland Kismaayo ayaa qaarkood iyaga oo dhaawac ah diyaarado laga soo saaray Muqdisho la keenay hadda waxa mar kale dawladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay ku daabulaysaa gobolkaasi Gedo iyadoo aanan la ogeyn waxa ka dhalan doona warar hoose oo ayna helin ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan xuduud beenaadka Kenya iyo Soomaaliya uu joogo taasi oo ka dhigan in haddii dagaalka uu si xumaado oo xaaladda ay si adkaato inuu dhinaca Kenya aadi doono lama oga warar kale oo xaqiiqo ah oo ka soo baxayna isla markaana xaqiijin kara wararkan ma jiro laakiin waxa ku soo kordha saaxiibayaal arinta baxsashada iyo dhinaca Kenya aaditaanka barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhinaca kale Mahad Islaam oo ah madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe walaalkii ayaa bartiisa gaarka ah Facebook waxa uu ku qoray qoraal uu dhinacyo badan kaga hadlay laakiin waxaan ka soo qaadanay nuqul kamid ah qoraalkaasi shimbir duulis badan mar buu libaax labadii daan dalaq yiraahdaa ee waxaan u malayn Cabdirashiid Janan meelo badan ayuu soo cabay oo doorkan af libaax in uu ku dhici doono ayay ila tahay ayuu yiri qoraal uu bartiisa Facebook ku qoray isla markaana uu muuqda inuu si toos ah ugu beegsanayo
cabdirashiid janan oo saaxiibo dhow ay ahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe laakiin sanadihii ugu dambeeyay ay ku kala gudoodsanaayeen siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ku soo kordha xaaladda gobolka Gedo oo murugo laga muujinayo barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal